Hello students, everyone, welcome to our educational channel program. This is grade 11 English lesson. My name is Muhammad Abdullah Ali, unit 7, lesson 12. The objectives. Upon completion of this lesson, students will be able to identify the structure of paragraph, identify and write a paragraph. Ardayal kuso dhawaada markale. Wa cutub keeni todobaad cashirkeeni si 12-aad waxaan ku qaadan doonaa cashirkeena waxaan ku fiirin doonaa paragraph iyo sidoo kale sidoo qaabka loo qoro paragraphka. So what do we mean by paragraph? Paragraph, what is paragraph? Paragraph is a necessary and important unit of a thought or in writing. It is usually a series of sentences that develop one controlling idea. It's a part of a large piece of writing composition. It must be about a single topic. Paragraph, marka leenahay paragraph ku waa qayb kamid ah qababka qoraalada. Paragraphka waxa uu tilmaamayaa inuu yahay jumlad qoraal ah, jumladaas oo ka turjumeysa hal eray amaba ka hadlaysa hal fikir, taasi oo khuseysa hal mawduuc. Sidoo kaleeto paragraph marka aan leenahay runtii waa qaab ka duwan qaab qoraalada kaleete amaba qaab qoraalada kala duwan amaba waxyaabaha kala duwan ee la qoro. Marka aanu nimaano dhanka qoraalada, paragraph marka aan leenahay waa qoraal aada u muhiim ah oo runtii qof waliba structureka ama qaabka loo qoro amaba qaabka loo mara inuu barta loo baahan yahay, waxayna kaa caawineysaa wax walba oo aada qoreysid ayay kaa caawineysaa. Waana qoraal gaaban oo khuseeya hal fikir oo keliyata oo looga hadlo amaba hal mawduuc looga hadlo. The form of paragraph, hadaba qaabka uu paragraphka qaabkiisa maxay yahay ama paragraphka qaab sidee loo qoraa. It begins with an empty space called an introduction. The paragraph also has a margins on the left and right side of the paper. There will be also top and bottom margins for a single paragraph. Do not begin a new line each sentence. There is also a specific number of sentences in a good paragraph. Paragraph marka aan leenahay waxaa lagu bilaabaa runtii wuxuu leeyahay iyadoo ay tahay qayb qoraal ah iyadoo ay tahay ayuu haddana sii kale leeyahay qaybo qaybo. Jumladda koowaad waxa ay ka turjumaysaa macno gaara, jumladda xigana waxa ay ka turjumaysaa macno gaara. Jumlad weliba kuma bilaabanaysa leen cusub, waa qoraal socdo balse jumlad weliba ay xambaarsan tahay macno gooni ah. So function of paragraph. Paragraph therefore is a help to break the writer's flow of our thoughts. It separates one idea from another. One aspect is from a matter from another on the stage of development from another. Jumladaneyta waxa ay runtii kala bixinaysaa fikradba fikrad kaleeta. Iyadoo qoraalkii uu israacsan yahay ayaa haddana waxaad moodaa in jumlad weliba ay xambaarsan tahay fikir gooni ah, fikirkaasoo ka duwan fikirka xiga, fikirkaasoo ka duwan fikirka sii xiga. The paragraph is a way of combining sentence into a large unit of discourse. Pre-writing paragraph, hadaba qaabkee loo qoro, qaabka loo qoro paragraph kana let us see it. This is pre-writing, this is a way of writing paragraph. Pre-writing stage is when you think carefully or organize your ideas for your paragraph before you begin writing.
pre-writing marka aan leenahay waxa weeyaan marxaladda qofku uu ku qorayo wixii uu ka fikiri lahaa oo uu ku maamusay ama uu ku diyaarinayo fikradihii iyo qaabkii loo diyaarin lahaa qoraalka inta aan la bilaabin qoraalka pre-writing steps hadaba pre-writing igi steps ama qoraalada ugu horeeya darajooyinka uu leeyahay maxay tahay think carefully about what you are going to write ilaanay waxaad qori rabtaa arin ayaad qori rabtaa ama waxba aad qori rabtaa ama marxalad ayaad qori rabtaa so marxalad aad ka qori rabtaa marka hore waa inaad si degan uga fikirtaa write down your own ideas waa inaad qortaa sidoo kale ta fikrada adiga ku gaar ah find the main idea of your paragraph hadaba qoraalkaas gaaban inaad qori rabto fikirka guud ee uu xambaarsan yahay maxay tahay waa inaad garato waa daruuri organize your fact and ideas in a way that develops your main idea sidoo kale ta marxalada aad ka qori rabto waa inaad u diyaarisaa qaab horay u socod leh tusaale ahaan marka qofka uu wax sharixi rabo wuxuu ka bilaabayaa shayganeyta waa shay leh calaamada ama maxay iraadaaya marxalada aad u kala duwan ayuu shaygan maraa marka uu leeyahay qofka waxay u muuqataa in qofkaasayt uu sharaxaad bixinayo uuna sharaxayo marxaladaha kala duwan ee uu shaygaasayta uu ka tilmaam bixinayo marxaladaha kala duwan ee uu mara in uu sharixi doono way iska caddahay waayo hadalkiisa ayaa wuxuu ku bilaabay marxalad uu qofka sii sharaxaya calaamadaha uu leeyahay shaygaas uu ka hoga tusaaleynaya sidaa darteed fikradda marka aad bilaabaysid ama fikradda aad wax ka qoraysid ha ahaata qaab kuu saamaxaysa amaba kuu suurtagelinaysa in aad sharaxaad dheer ka sii bixiso paragraph structure in a many language the fundamental unit of composition is the paragraph a paragraph is consist of several sentences that are grouped together this group of sentences together discuss one main subject in formal academic writing paragraph have three principal parts these three parts are topic sentence body sentence and the concluding sentences paragraph runtii waxa ayadoo hal jumlad uu yahay jumlad oo ka koob paragraph qiyaas ahaan waxaan dhigi karnaa waa jumlad ka kooban shan sadar ama shan leen ka kooban ayaan dhigi karnaa paragraphka taasi oo xambaarsan hal fikrad ama hal mowduuc xambaarsan balse haddana waxaa loo sii kala bibixiyaa saddex qayb ayaa loo sii kala bibixinayaa qaybta koowaad waa topic sentence waxa weeyaan taasoo xambaarsan ciwaankii arrin mowduucii laga hadli rabay body sentence and the concluding sentence saddexdaa qayb ayaa runtii loo sii kala bixiyaa paragraphkii ka koobnaa shanta sadar ayaa haddana saddex qayb loo sii kala bixinayaa haddaba aan aragna bal qayb weliba waxa ay ka hadlaysaa topic sentence a topic sentence serves two functions first it functions as the thesis of your paragraph second it pushes the thesis of your essay forward and presents an arguable point jumladda ugu horeysa marka aan leenahay paragraphka qaybtiisa ugu horeysa waa qaybta xambaarsan fikirka guud ee waxa aad ka hadli rabto ama mowduuca aad ka hadli rabto ayuu xambaarsan yahay kow marka labaad wuxuu ku suurtagelinayaa ama uu suurtageliyaa mowduucaasayta aad ka hadli rabto in aad ka sii bixiso faahfaahin aad u dheer amaba in uu kuu saamaxo amaba in uu lahaado marxalad faahfaahin laga bixin kara iyo hoga tusaaleen laga bixin kara in uu noqdo ayuu kuu suurtageliyaa sidii hadday aan tusaalaha usoo qaadanay oo kaleeta qofka marka uu shay faahfaahin uu ka bixinayo marka uu yiraahdo shaygan waxa uu leeyahay marxalada aad u kala duwan ayuu shaygan maraa marka uu leeyahay qofka waxaa iska cad in marxaladahaasayta qofkii ay u suurtagelaysa in uu sii faahfaahiyo ay suurtagal tahay ayay u saasaamaxaysaa so the topic sentence is the thesis of your paragraph second also it pushes you know it makes you easy to explain the point that you are going to discuss it makes easy for you you know for example when you say something these things have different parts and also have different situations if you say for example you are going to explain that different situation and also that different parts so the first point of the paragraph or the topic sentence is just like the point which allows you to give more explanation
A good topic sentence must satisfy the following requirements. It must be a complete sentence containing at least one of complete thoughts. So, jumla de kobat a topic sentence ige wa in enokata mid hambarsan fikir ke gud a paragraph kas ama marhaladas ad wax ka qori mid hambarsan wa in enokata. It should be clear and should state one main idea of a paragraph in a manner that is easy to recognize and otherwise the reader may misunderstand the meaning and get confused. So, jumla dasi to kubad wa ina noqota mid ka tusaaleynaysa ama ka turjumaysa marxalad aad ka hadli rabto. Hadii kaleeto, hadii aysan noqonin mid tabinaysa fariinta marxalad aad ka hadli rabto ama mawduuca aad ka hadli rabto, dhageystahaagu ama akhristahaagu wuxuu noqon doonaa mid ku wareera oo aanan fahmin mawduuca iyo waxa aad ka hadli rabto ama ulajeedadaada. It should be specific. When a topic sentence is specific enough, the topic sentence is limited to the size of suitable paragraph. It should be well worded, should be find the right words and choose words that can be best express your meaning. Tadkala paragraph marka aad qoreysid waa in ay noqotaa mawduuca aad ka qori rabto mid xaddidan. Hadii uu mid xaddidan noqon waayo oo mid uu noqdo mid aad u baahsan fikirka aad ka qori rabto, hadii uu noqdo mid aad u baahsan oo aan laga qori karin ama aan lagu soo koobi karin sharaxaadiisa hal paragraph ama shan line, aad bay u adkaanaysaa in paragraph-kaasi uu noqdo mid dhammaystiran ama mid la fahmi karo in uu noqdo. Balse marxalada aad wax ka qori rabto, marka horeba waa in ay noqotaa mid baaxad aan lahayn oo mid xaddidan in ay noqoto ayaa loo baahan yahay. The topic is the general subject of paragraph. The controlling idea limits the topic so that paragraph covers only a specific part or aspect of it. The first sentence of paragraph should be a topic sentence, introducing the main idea of the paragraph. The topic sentence usually comes at the beginning of the paragraph, that is usually the first sentence of an academic paragraph. Topic sentence marka aan leenahay inta badan wuxuu horgala qaybta sadarka ugu horeeya ayuu topic sentence iga imaada. Balse marmarka qaar topic sentence-iga amaba mawduucaasayta ciwaankiisa wuxuu geli karaa qaybta dhexe ayuu geli karaa, qaybta u dambeysa ayuu geli karaa, meeshii la doono ayaa la gelin karaa. Balse inta u dambeysa waxbarasho ahaan markii lagu soo qaadanayo paragraph-ka, topic sentence-igiisa waxa uu galaa qaybta ugu horeysa ee qoraalka aad qoreysid. Not only in a topic sentence, the first sentence of the paragraph, but more importantly, it is the most general sentence in a paragraph. What does most general mean? It means that there are not many details in the sentence, but that the sentence introduces an overall idea that you want to discuss later in the paragraph. Jumladda ugu horeysa ee paragraph-ku waa jumladda ugu muhiimsan marka aan leenahay ma aha wixii oo dhan iyo marxaladii aad ka hor ka hadli lahayd oo dhan ayay qeexaysaa oo ka sawir bixinaysaa oo ka turjumaysaa macnaheeda ma aha, balse waxay ka bixinaysaa humaag ayay ka bixinaysaa. Marxaladii aad kasii hadli lahayd ayay waxay kasii bixinaysaa sabir guud ayay kasii bixinaysaa xaaladii aad ka hadli rabtay. Sidaa darteed ayaa loo yiraahdaa waa the most general. Supporting sentence and detail. Supporting sentences waxa leeyahay su'aashi ama macnaha jumladda qaybteeda dhexe ayaa la yiraahdaa. Detail in paragraph. The short paragraph in this lesson is fairly complete paragraph, but it lacks detail. Whenever possible, you should include enough detail in your paragraph to help your reader understand exactly what you are writing about. Qaybtan it waa qaybta dhexe, waa qaybta faahfaahinta ka bixisa jumlada koowaad ama paragraph-ka. Qaybtiisii hore amaba hordhiciisa ayay faahfaahin ka bixisaa qaybta dhexe, amaba jumladda xigta ayaa faahfaahin ka bixisa. Supporting sentences are called detailed sentences and they constitute the body of the paragraph. Detailed sentences-ka waxa weeyaan sidoo kale waxaan ku guda jirnaa qaybta labaad ee paragraph-ka ayaan ku guda jirnaa. Detailed sentence marka aan leenahay, they constitute the body of the paragraph. Waxay isu keenaan amaba ay sawir ka bixiyaan amaba ay isku aadiyaan fikirka guud amaba sawirka guud amaba marxaladaasayta fikirkeeda guud ayay isu keenaan oo ka hadlaan, ayay faahfaahin ka bixiyaan.
They naturally provide support to the statement or idea and express it in the introductory sentence. They must contain detail which help to elaborate the thought comprised in the topic sentence. Okay. So, the concluding sentence. Concluding sentence, a paragraph. Introduction, body, and conclusion. So, haddaban aragna qaybta saddexaad ee gunaanadka maxay ka hadlaysaa. The concluding sentence of a paragraph may provide a summary of the paragraph or give a result. Summary-ga waxa uu yahay si yar oo gaaban waan u soo taabanay casharadii aanu soo dhaafnay. Concluding sentences haddii aad maqasho waa gunaanad. Gunaanad iyo summary sidoo kale summary marka aan leenahayna waa gunaanad, waa guntii iyo gabagabadii. The concluding sentence of the paragraph may provide waxay soo dhigaysaa fikirkii marxaladihii aad ka soo hadashay oo la soo gaabiyay ayay ka hadlaysaa concluding sentences kanita. Marka concluding sentence marka aan leenahay waa qaybihii aad ka soo hadashay introductory iyo detailkii iyo faahfaahintii arrimihii aad uga soo hadlaysay oo la soo gaabiyay ayay ka hadashaa qaybtanita sidoo kaleeto. Some typical words or expression you may find in the beginning of a concluding sentence are finally, in conclusion, therefore, thus, as a result, in a summary, and in short. So that conclusion marka aleenahay waxa jira erayo gunt iyo gunaanad ka soo daba gala. Marka aad wax soo paragraph aad soo gunaanadaysid ama aad soo gabagabeynaysid waxa soo dhex gala erayooyinka gaaban, erayooyinkaasoo kamid ah finally marka aad aragto maxa weeyaan ugu dambeyn. In conclusion, gunti iyo gunaanadki, therefore, sida darteed, thus, as a result, in a summary, in short, war iyo dhammaantii markii lagu yiraahdo waxaad arkaysaa in wixii oo dhanba, macnaha hadalkii oo dhanba la soo gunaanadi rabo. Marka, conclusion markaad aragto mar waliba waxaad arkaysaa waa gunti iyo gunaanadki erayooyinka loo soo qaato. Mar waliba oo erayooyin noocan oo kaleeto aad aragto waxaad ku garan kartaa in la joogo concluding amaba gunti iyo gunaanadkii paragraph-ki in la joogo ayaad ku garan kartaa. In a formal paragraph, you will sometimes see a sentence at the end of a paragraph. Marmarka qaar formal paragraph-ka sometimes waxaad ku arkaysaa qaybta ugu dambeysa ayaa waxaad ku arkaysaa jumlad taasi oo soo gunaanadeysa marxaladii iyo wixii arrimihii aad ka soo hadashay oo dhan marxalad soo gunaanadeysa ayaad sometimes aad ku arki kartaa qaybta u dambeysa. In short, marka la leeyahay gunti iyo gunaanadka waxaan soo dhanba waxay isugu soo biyushubteen marxaladaas iyo marxaladaas, ugu dambeyntiina waxaa dhacay waxaas iyo waxaas. Mar waliba oo concluding la joogo waxaa la soo gabagabeynayaa amaba la soo gunaanadayaa xaaladii iyo wixii laga hadlayay ama arrinkii laga hadlayay ama arrinkii faahfaahinta laga bixinayay, wixii uu ku dambeeyey iyo meeshii ay ku dambeysay ayaa lagu soo gunaanada. So, this is a concluding sentence. You can think of a concluding sentence as sort of topic sentence in reverse. Sidoo kale, concluding sentence waxaad ku qiyaasi kartaa amaba aad ku sharixi kartaa in mawduucii koowaad, macnaha topic sentence-igii mawduuca jumladii uu ka hadlayay oo gadaal gadaal loo akhriyay ama sidii loo akhriyay markii hore si ka duwan ayadoo loo soo dhigayo ayaa la dhigi karaa paragraph. So paragraph marka aan leenahay paragraph-ku waxa uu leeyahay qualities ayuu leeyahay, taya ayuu leeyahay. Haddaba paragraph-kaas maxaan ku qiimeynaynaa? Haddaba paragraph-ka tayada lagu qiimeynaya paragraph-ka wanaagsan muxuu yahay? So when we say qualities of paragraph, every paragraph have its own quality. So what is the qualities of the paragraph? How can we analyze? So let us see it. First, qualities of paragraph is a unity. A paragraph should have a topic sentence in order to state the main idea clearly. Each paragraph should usually begin with a topic sentence, and every single sentence in the paragraph should contribute or relate a main idea. If a sentence does not relate clearly to the topic sentence, you should remove it. Unity, marka aan leenahay unity-ga waxa weeyaan paragraph-kaaga in uu
خسيا هل فكر أو جود إنه خسيا مركز أيالة دي كرا با unity coherence مركز دي كرا محيطة coherence contains in a paragraph all composition not only requires unity but also a logical smooth and natural flow from idea to another when this occurs coherence has been established not only do all the sentences of your paragraph need to be together, but your reader must be also able to see how they fit together. A paragraph is coherent if its details fit together clearly in the way that the readers can easily follow. This sentence must also relate to one another structurally. Marka la leeyahay coherence marka la leeyahay erayada jumladaha sida ay isugu xigan waa in ay noqdaan midba mid kale ta in ay kugu hagto sida shay laga bixinayo sharaxaad oo kaleeto waa in ay fikradaha qaabka ay isugu xigan ay noqdaan midba midka kaleeto in ay midba midka kale kugu xagta ayaa loo baahan yahay hadii ay noqdaan erey isdaba marmarsan oo mar waliba aad ka hadlaysid fikrad markaad ka hadasho aad meel kale u boodaysid paragraph-kaasi ma laha coherence lama dhihi kara adequate development in addition to being unfamiliar and coherent a paragraph should hold the reader's interest and explore the topic fully using detail on evidence, illustration point with the coherence example can help you to develop the main idea of the paragraph. Hanokdo mid soo jiidanaya xiisaha qofka akhristaha in uu noqdo shay arin ama ba marxalad soo jiidasho leh waa inay noqoto qaab aad u dhigtaa qaab soo jiidanaysa akhristahaaga. And bugaagta marka la akhrinayo akhristaha isku mid ma aha bugaagta casharada iyadoo ah bugaagta kale ee shukooyinka marka la akhrinayo isku mid ma aha qaar waxa jira siyaaro waxa loo akhriyaa maqaan ayaa loo akhriyaa oo degan oo akhriska uu kugu soconaya taasina waxa ugu wacan qaabka qoraaga uu erayada u dhigay ayaa keenaysa qofkani inuu akhriska uu ku socdo marka aad paragraph aad qoraysidna waa inaad taasoo kale taad u qortaa so activity What is the topic sentence of this paragraph? Paragraph ayan soo qaadan doonaa paragraph kaasna waxaad sheegi doontaa topic sentence-igiisa. Topic sentence-iga sidii hore aan kuu sheegay wuxuu geli karaa qaybta hore, qaybta dhexe ama qaybta u dambeysa. Haddaba jumladahaneyta ayaa waxaad ka soo qaadanaysaa topic sentence-iga paragraph-kaneyta. So, you have a 3-minute good luck.
Hello, students. Welcome back. I hope you got the right answers of this paragraph topic sentences. So let us see the answers. Sunset is the time of day when our sky meets the outer space solar winds. This is the topic sentence of this paragraph. This is the sentence which explains the whole idea of the paragraph. Salahan, topic sentence of this paragraph is found was found on the second sentence of the paragraph. So topic sentence yan wa calaamad ban asanka qoraalka uu ku qoran yahay weeyaan taasi oo ka turjumeysa fikirkan ee sentence yan u horeeya ama jumladan u horeysa waxay xambaarsan tahay fikirka guud ee paragraph uu ka hadlayo ay xambaarsan tahay. That's all. So I hope waxaan rajaynayaa inaad heshay jawaabta saxda ah. That's all about our today's lesson. Until we meet on the next class, see you again.